waxaa degmada Bardale ee gobolka Bay maanta laga furay xafiiska gudiga maaliyadda ee golaha deegaanka degmada Bardale oo gudoomiye ka ah Faadimo Maxamed Kuulow iyadoo ay ka soo qayb galeen furitaanka xafiiska maaliyadda ee golaha deegaanka ee gudiga maaliyadda degmada Bardale gudoomiye ku xigeenka degmada ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaaqnuun ay xogayaha dawladda hoose ee taliya saldhiga degmada Bardale gudiyada qaybahoodii kala duwan ee golaha deegaanka degmada Bardale waxa ugu horeyntii goobta ka hadlay Cabdi Sheekh Maxamed Dooyow oo ah xubinka tirsan gudiga maaliyadda golaha deegaanka degmada Bardale. Mayba aad iyo aad ka faraxsanaa arintay in geel taariikhda 28 bilood 2022 in xafiiska maamulka maaliyadda oo golaha deegaanka geelka si rasmi ah loo bandhigay furay oo ay daafureen gudoomiyaha maaliyadda Faadimo Kuulow. Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay Faadimo Maxamed Kuulow gudoomiyaha gudiga maaliyadda ee golaha deegaanka degmada Bardale iyada oo mikrofoonka ku soo dhaweysay gudoomiye ku xigeenka ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaaqnuunay. Ma yeelan ka faraxsanaa sida uu daaha furaani oo nahaneen ku qayb qaaday oo dadweynaha sharafta leh oo arday ee golaha deegaanka ku mid ah geeka nin ku qayb qaaday iyada aan ka faraxsanaa mayba ballanno aha inni unna shaqada ee waajibaadkiina nin admaday oo nahaneen doorade inni unna si fayl iyo si sharaf leh isii wanaaga unna ka shaqeyna iyo ballanno ah een may inta baaqan ku diray dawladda koonfur galbeed oo madaxweynaha muuini in uu waajibaadki uu na saarnay si nidaam ah oo ka shaqeynaya dastuurki oo koonfur galbeed oo baal gaadan iyo ardayda ee baaqan inta uu diray ee gudoomiyaha Bardal oo xataa ka maqan safar oo gobolka Bayrooga usuna ma inta maxnagu uu diray in iyo nahay ee ogolaaday xafiiski oo ana ka shaqeeyay fadhi gudoomiyaha hablaa deegaanka madama aragtay adoo hubno shalgadiisa uu dhisi inii uu shaqadiina noofaday si waajib ah iyo si sharaf leh iyo aragtay gaar ah uu ku shaqeeyno geeka xafiiskiina iska kooyniga daafurni ee may ballanno aha dhaqaalada iyo degmada ka dhumaasi oo meel ambaxaasa la waysanay insha Allah si uu nahay sharaf leh inii la ka nago waa ka dhawaada hayli shaqo oo yaa degmada oo yaa dawladda hoose intii maamulka oo intaa ku qayb galay waa in la siin ku faray in la shaqeeyo talaya saldhig in la shaqeeyo la faray gudoomiyaha maaliyadda degmada Bardale. Talaabadan ayaa waxay imaanaysaa dhawaan markii wafdi uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiintii dawladda hoose safar shaqo uu ku yimid degmada Bardale ee gobolka Bay isla markaana la amray dhammaan golaha deegaanka degmada Bardale in la furo xafiisyada gudiga isla markaana si rasmi ah ay u wada shaqeeyaan iyada oo taas ay ka duulayaan ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen gudiga maaliyadda oo horkacaysay Faadimo Maxamed Kuulow oo gudoomiye in ay furto xafiiska maaliyadda ee gudiga golaha deegaanka degmada Bardale. Xasan Ali Daawud, Xasan Shelare, TV-ga caalamiga Star TV, degmada Bardale, gobolka Bay.